عليس بولي هاي حوجا جدود أشري جدود كاس رنتي قروشية ملحين جدود كاسي قروشية ملحين وايو على امتحانك قشة إداء دو واحد صورت قال ما حين قابك أقوه وناكسن أخذ تخلص كرنا قشكة امتحان والله قال ما نقول بابا سيدابا أقلنا كالسوني أبط كيجا سيدابا أقلنا إنك يا إن أنت امتحانك جلس إني كالسوني كقاضان إن أنا عيد كلا أباهن أي مركز دول فريستان ورقدة قرشدو ذا يوحي أي صوبرتين أي كقرا ورقدة أو أنا حريرها إيجين عدنا أباهن رجيم سو بشيت كابدنا كشة كينا ده حلو كويس كبدنا يعني أنا بكمل جزء جديد مرجع رود واحد زعل كدوم يا امتحانات كقرن كسمالن داو ذا أحمد فرح يسود أو كله وسيرك وسيرت وح برشاد يساينس كا دكتور بلحان أي سيس كم يداو شيء إن السنة بتقولي امتحان كشهادة كقرن كسمالن وصور لما ضي وحنا يور شيئين أرضي ذيك طيب كشيء امتحان كشهادة كقرن كا كل يا فرح حد وسيد هذا الكود جاي حفيز امتحانات حول ودنا ذا حفيز امتحانات waxa kale oo iyaguna kaalin weyn oo mugle imtixaanka ku kaalmeeyay wasiirka iyo xafiiska imtixaanka oo iyaguna garbaha naga taagnaa wasiirku xidheenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waxa waxa kale oo halkan uga mahadnaqaya cid kasto oo ma taqaana naga caawisay wax kasto oo xafiiska ku keen lahaa imtixaanka arqanad waxa kale oo aad iyo aad u amaanaya ardaydii sanadka imtixaanka gashay haday dhaxay ahaan lahayn haday sara ahaan lahayn oo runtii iyagu dulqaad u yeeshay wixii ku cusbaa waxaan ilaahay uga baryaynaa ka xafiis imtixaanaan iyo wasaarad ahaanba inuu ilaahay iyagana guuleysiiyo tacabkooga una khasaarin saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa in sidii ay noola shaqeeyeen horena waan u sheegay xafiiska imtixaanaadka saxaafadda waa laga cawdaa laakiin anagu weli may saxaafadda kamaanu caban sababtoo ah had iyo jeer imtixaanaadka ee ma siyaasadeeyaan siday wax yihiin bayna runtii sheegaan taana saxaafadda waan uga mahadnaqayaa waxa kaloo sanadkan jiray oo ka qaadanay imtixaanka horena u jiray in dhoolayaal iyo dhagoolayaal oo iyagana si gaar ah xafiiska imtixaanaadku ula dhiilgareeyo oo halkan lagaga qaada xarunta manaahirta kuwa ilaalinayaana ay ka mid yihiin iyaga qudhoodu in dhoolayaal iyo dhagoolayaal iyaguna ayaa runtii iyo taasina xafiiska imtixaanaadka wasaaraddu ay ku guuleysatay waxa kaloo jecelahay inaan aad iyo aad ugu si gaar ah ugu mahadnaqo ciidanka booliska Soomaaliland oo runtii ma taqaana iyaguna dhaxda iyo dhacdaba la garab taagnaa weliba ma taqaana iyagoo imtixaanka qaranka la dhowraya ubadkana u naxariisanaya lagula shaqeynaya booliisnimo aabanimo iyo naxariis runtii waxa kale oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadaha dalka nagala qayb qaybti nagala qayb gashay imtixaanka sanadkan oo iyaguna maadaama hay sanadkii ugu horeeyay oo waay arginimo badan inday kulay ay ka maqnayd laakiin haddana si tacajib loo yaab leh noola maalmi gareeyay iyo wada shaqayn oo waxa meesha ku kulmayay wasaaraddii waxbarashada dhowr qayboodah iyo jaamacadihii oo iyaguna dhowr qayboodah runtii iyadana haba yaraatay wax alla wax conflict ama is afgaran waayo oo ka dhacay ma jiro taana waan ugu mahadnaqayaa qolada jaamacadaha waxa kaloo mahadnaqaynaa guddigii waxbarashada heer qaran runtii ayaan iyagana u mahadnaqaynaa oo hawsha sanadkan nagala qayb galay intaa markaan ka tago waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo inaan imtixaankana si degdeg ah uga hawlgallo anagu raacayna ama fulina amarkii wasiirka wasaaradda waxbarashada inaan isagana hadduu ilaahay yiraahdo si degdeg ah uga hawlgallo waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa hawlwadeennada xafiiska imtixaanaadka oo runtii muddo laga soo bilaabo January ilaa maalinka maanta aan joogno intay seexdaan hayar tahay markaan xaqiiq ka hadalo oo waxaan xasuustaa xalay rag ka mid ah xafiiska imtixaanaadka oo kormeer ka yimid ceeri gaaba iyo haddana isla xalay dib hawl kormeer ugu noqday gobolladii ay ka yimaadeen iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa waxa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada weynta Soomaaliland oo aad loogala qayb gashay waxa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tacabtay caruurta imtixaankan ka qaadnay aragay absoo jeedka badan ka sheekeynaa de hadalku iska badanayaa marka markaa runtii waxaan jecelay mar labaadka
waxaan u mahadnaqayna qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo si qaranimo aan ula shaqeeyay oo hirgeliyay imtixaanka gaar ahaan ciidanka nabadgelyada qaranka gaar ahaan booliska oo runtii sanadkan wacdaro ka muujiyay sida u sugeen nabadgelyada iyo quruxda ay muujiyeen jaamacadaha dalka ee waaweyn wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeenada kala duwan xafiiska imtixaamaadku ahaa ka koowaad ee soo dejiyay imtixaanka maamulaya hoggaaminayeena iyo ardayda sida nidaamka wanaagsan u gashay ee imtixaanka waxaan diyaarinaynay muddo lix bilood ah qorshahan hadda aan galnay ee ah qaabka ugu wanaagsan ee kaga takhalusi karno qishka imtixaan waa la galaa maalin walbaba sidee baan u gelinnaa kalsooni ubadkayaga sideen u gelinnaa inanka iyo inanta imtixaanka galaysa inay kalsooni ku qaadaan inaanay cid kale u baahan ee ay markay dul fadhiistaan warqadda garashadooda iyo wixii ay soo barteen ay ku qoraan warqadda oo aanay hareeraha eegin cidna u baahan horta waxaa ilaahay mahadiya siyaasaddaas qaybta koowaad oo ahayd in ardaygaasi kalsooni qaado wax badan baa ka qabsoomay oo intii imtixaanka aan la gelin waxaa caddayd in la arkay ubadkii iyo guryaha iyo masaajidda iyo maktabadaha iyo laybrariyada waaweyn xataa markay ka buuxsameen laybrariyadu kuraas iyo misas ay waayeen iyagoo gogol dhiganaya oo gogol ku akhrisanaya iyo dirmooyin soo dhigtay waxaa ilaahay mahadiya inay dadaalku aad u fara badnaa imtixaanka markaan bilownayna kulley iyo kulley shay kasta oo isbeddeloo la sameeyo culays buu leeyahay xoogaa gadoodaa jiray gadoodkaas runtii garowshiyo ma lahayn gadoodkaasi garowshiyo ma lahayn waayo aan imtixaanka qishee idaa de wax suurtagala ma ahayn waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa annaga iyo ubadkayagii inaan heshiinay oo aanu saddexdii cishe ugu dambaysayna si nabadgelyo ah oo waayeelnimo aan ku wada dhammaysanay imtixaanku waxaan u bashaaraynaa ubadkayaga imtixaan dhaqso u soo bixi doonaa dhaqsaa loo ogaan doonaa nataa'ijkooda si ardayga galaya hoose dhexana uu galo sekondarigiisa iyo iskuulka sare ka sarena uu galo jaamacadihiisa iyo horumarkiisa kale nololeed u gali doono aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waxaan si khaasa iyo walaalnimo ugu ducaynayaa walaalkay daa'uud daa'uud axmed faarax iyo xasan qalinle iyo cidda la shaqeysa xafiiska imtixaamaadku si nafhurnimo ah oo weliba raganimo ku jirto oo ay ku jirto wadaniyadii ayay u shaqeeyeen kormaarkaygu ku fara badnaa si joogta un imanaya xafiiska waxaa aniga igu noqotay qariib raggaasoo seexanayn oo aan habeenkii oo sabeenkii soo jeeda oo kala daabacaya arrimaha imtixaanka lama sheegsheega e haddaan idin idhaahdo bishii afraad ee sanadkan imtixaanku diyaar buu ahaa ka warrama wax walba diyaar bay ahaayeen macnihi waxa weye rag baa u soo jeeday oo kala habeynaya oo kala seexa markaasa haddana loogu talagalay arday kasta warqaddiisii weliba hadday warqaduhu go'aanna kayd baan diyaarsanay imtixaan oo deg deg loo gaarsiin karo qofkii haddii wax uun ay dhacaan ilaahay ma qadare waxaan runtii ugu mahadnaqayaa khibradda dheer ee uu daa'uud leeyahay iyo xasan qalinle iyo runtii nafhurnimadooda in ilaahay abaalna ka siiyo qarankuna abaalkaa wadin hayaa wasaaradda waxbarashada runtii sanadkan heegan cusub baan gelinay waxaan samaynay call center oo runtii ka samaysnaa xafiiska hadda aan dhex joogno ee imtixaamaadka iyo manhajda isku dhegan oo labada wasaaradda ka tirsan oo runtii dhammaan agaasimayaashu ay joogeen gurmadaanu dirnay ilaa saylac ilaa gebiley ilaa iyo ceergaabo ilaa iyo goob kastaba runtii intaasoo aan diraynina maamul baan ku diraynay marka runtii waxaan idinka codsanaynaa anagu wariyaashan waxaan leenahay waxbarashadu siyaasad ma gasho ku qalloocin ma gasho su-aal la baadhbaadha ma gasho waa mustaqbal ummadeed ood kulligii soo wada marteen ama aad mari doontaan waxay u baahan tahay marka inaan ilaalino u baahan tahay inaan ilaalino u baahan tahay in tension la kiciyo uun baahna waxaan ka codsanayaa welibana inay maanta waxaan jeclaa inaad ubadka u tagtaan oo aad soo sawirtaan iyagoo faraxsan
حمسايم و حمسايم يا سيد براليس تلفزيون كذا عدك بريج أفريقيا هرجيسة ما شاء الله سود وهذا لجان قات شركة التلسوم محمل وحي الكود ياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قولة هين وغوتشي وإشا بلكتيدا أنتو سوق لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121